bismillahi raxmaanraxiim wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka ooafari tobanka bishasideeda sanadka auaar qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa macluumaadka ku saabsan bamka abaabil xogagaiska cabinta ee falastiiniyiinta bamkan maanta weerarka ay ku fuliyeen macluumaadkii ugu dambeeyey weerarkaas io halka uu ka dhacay magaalada kasa inka badan sideetan kun oo tan ayaa lagu duqeeyey tan iyo dagaalka bilowgiisii hubka maraykanka uu doonayo inuu ku wareejiyo israa'il nooca hubkaasi goorta la gaarsiinayo iyo dhaqaalaha ku baxaya iiraan oo maanta la kulantay weerarkii uga adkaa oo dhanka internet ka ah taariikhda marka la eego waxaa kaloo aan eegi doonaa maxaa ka jira wararka ku saabsan in turkiga iyo sidoo kale rashka ay sameynayaan isbahaysi ka dhana <imitation> israaiil kadib kulamo kala duwan oo ka dhacay moscow iyo ankara wada hadaladii ugu dambeeyey ayatullahi kumeeni iyo qodobo kale ayaan kula wadaagi doonaa insha allah soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan lgsr muuqaalka la wadaag saaxiibadaada aad baad umahadsan tahay xogaga iskacaabinta ee falastiiniyiinta waxay maanta ay e weeraray ka fuliyeen magaalada khaza iyaga oo isticmaalay muddo kadib bamka loo yaqaana abaabil waabam ay farsameeyeen xogaga iskacaabinta ee falastiiniyiinta waxaana ay soo bandhigeen muuqaal muujinaya iyaga oo ku weeraraya fariisin ay ciidamada isral ku lahaayeen magaalada haza waxaa sidoo kale ay soo banhigeen muqaalka muujinaya iyaga oo laba kamid a taangiyada dagaal ciidamada isral ku weeraraya bamkan xubno katirsan kooxda ayaa bamka diyaarinaya meel god ah ayaa loo qoday bamkan kadibna waxaaloodhiibayruuasiwyug tauayiabamwaxaaa kadib oagasoo bandhigemuuqaaamuujinaiyagoo labadii bamtuuray mudo kadibna ku bartimaamiyag ciidamada isral bamka abaabiil ayaa awood gaar ahaaneed leh waana bam ay sheegeen xogaga iskacaabinta ee falastiiniyiinta in lagu farsameeye gudaha magaalada khaza xogaga maalmihii ugu dambeeyey muuqaalada ay soo bandhigayaan waxa ay muujinayaan iyaga oo isticmaalaya hubka aanan qarxin oo israaiiliyiinta ay ku weerareen gudaha magaalada khaza dagaalka ka soconaya magaalada khaza waxu galay maalintii saddex boqol saddex iyo tobnaad waa dagaal dad badan oo shacab ah oo falastiiniyiin ah ay ku dhinteen xogagiska caabinta ee falastiiniyintan waxay sheegeen maanta ina howlgal kala duan kafuliyeen dhowr aag maalintiishale ayaa sidaani o kale dhowr aag lagu dagaalamay waxaana ay xogaga sheegeenin bartilmaamyan farisimaa cdamada israal ee ku yaala dhinaca rafax iyoqayb kamikonfurtamagaaladaa marka dhinaca kale aad eegto muuqaalkan waa magaalada haza maahan filin sido kalmahaartnladyilidaay magaaladau eatayoo baaba ayudaareen israliyinta waxaa la burburiyay dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha waxaa halkan lagu dilay in ka badan afartan kun oo shacab ah oo badankood haween iyo caruur ah waxaa sidoo kale lagu dhaawacay in ka badan siddeetan kun oo ruux waxaa la adeegsada noocyada kala duwan ee gantaalada waxay israa'iil gantaaladaas ee ka helaysaa dhinaca iyo maraykanka marka la eego awooda bamka loo isticmaalay magaalada khazo waa kuwo ka badan magaalooyinka horashima iyo nejazaki oo dalka jabaan bamkii lagu tuuray sanadk xiligaasoo maraykanka uu gantaaladan u ku garaacay labadan magaalo oo jabaan ka tirsan waxaa la sheegaa in labadaasi bam ay u dhigmeen ilaa iyo oniyon kun oo tan sidoo kale marka la eego arlondon wixii ka dhacay waxaa lagu qiyaasay iau oo tan inuu ahaa hubkii lagu burburiyey toban bilood oo dagaal adag uu ka soconayo magaalada khaza waxaa lagu weeraray ama lagu garaacay bam culeyskiisi uu dhanyahay sideetan kun oo tan waa toban bilood oo kaliya waana wax magaalada sidaan u galay waana noocyada kala duwanee bamka loogu talagalay xitaa dhulka in ay si weyn ama in badan ay udusaan waxa lagu baabiiye goobaha dadka shacabka ay degan yihiin weerarkii ugu dambeeyana waa la xasuustaa inka badan boqol ruux ayaa ku dhintay iskuulka altaabiciin xili salaadii subax ay dukanayeen dadka magaalada kaza alla ayaa umaqan dadkan maadaama in badan lagu fiirsaday wax soconaya dhinaca kale marka aad eegto maraykanka waxa uu leeyahay wadahadallo ayaa muhiima in la galo oo dagaalka lasoo gabagabeeyo sidaasoo ay tahayna saacadihii ugu dambeey waati aan idinla wadaagay in maraykanka uu meelmariyey hub kale oo cusub oo lagu talagalay in israaiil loo gacangeliyo inkastoo hubkan waqtiga la sheegay uu utagaya israaiil aad u dheeryahay haddana waa noocyada kala duwan ee hubka waxaa la sheegay in loo meelmariya dhaqaale gaaraya labaatan bilyan oo dolarka maraykanka lacagtaas waxay israa'il uga iibsanaysaa isla maraykanka hub aada u tiro badan noocyada hubka marka aan eegno waa diyaaradaha dagaalka f shan iyo toban waxaana diyaaradaha loogu naanaysaa boqoradda hawada waxay ciyaari karayaan doorar kala duwan marka laga hadlaya dagaalka xilli kasta iyo xaaladda sida ay tahayba waxaa sidoo kale maraykanka ugu talagalay inuu ku wareejiyo israa'il noocyada kala duwan ee gantaalada taangiyada waxaa loo qorsheeyey in ka badan konton kun, -kun oo gawaarida taatikada وحكلو لقور شيء إن لا بكون لبعتنا يتضب على إن كبن الصدّن إلّا بكون أو آء أه. نوعية كل الدوّانة هوب كتاعج يدا إسرائيل لا بكون لبعتنا يلحق لا لا بكون لبعتنا يتضبوا أي نوعية كل الدوّانة هوب كن هلي دون تعب دي عرضا هذا قال كان وحل يعني واحد لشيء جي إن لا بكون لبعتنا يسجل لجواري جندونه لكن هذا هوب كاستعمال يعني مرة ورباح لجدة جيا أما أخيرا جزيرة دا قبرس saldhig ku yaalla kadibna halkaas ayaa looga gudbiyaa ama magaalada talaafiib dhinaca kale markaaad eegto iiraan maanta waxay si e e la kulmeen maanta bangiyada dalkaasi iiraan gaar ahaan bangiga dhexe mid ka mid a weerarada internetka kii uga cuslaa taarikhda sida warbaahinta ay baahinayso weerar dhanka internet-ka ayaa lagu qaaday bangiga dhexe ee dowladda iiraan arbacada maanta ah sida ay baahinayaan warbaahinta gobolka bangiyo kale ayay arrintan saameynay ku yeelatay iyadoo dhaqdhaqaaqii bangiyada ay istaageen waana mid ka mid a weerarada dhanka internetka ee ugu adkaa inta badan kooxaha dowladda iiraan ee taageerto ayaa sheegan jiray mas-uuliyadda weerar dhanka internet-ka o ay ku qaadeen israa'il iyo meelo kale waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha allah sida uu baahiyey wargeeska hindustan times la yidhaahdo madaxweyne valadimir putin iyo madaxweyne erdogan ayaa waxa uu ku eedeeyay inay sameynayaan isbahaysi ka dhan ah israaeil arrintan wuxuu wargeyska u cuskanayaa xasaradaha kala duwan ee waqtixaadirkan gobolka ka jira iyo kulammadii ugu dambeeyey ee moscow iyo ankara ka dhacay madaxweynaha dowladda falastiin maxamuud cabaas ayaa waxa uu booqasho uku tegay magaalada moscow oo caasimadda dalka ruushka ah waxaana halkaasuu kula kulmay madaxweyne valadimir putin sida qorshau uu ahaana madaxweynaha falastiiniyiinta wuxuu isla maanta uu soo gaaray magaalada ankara oo caasimadda dalkane turkiga ah waxaa qorsho uu yahay ilaa maalinta biri ah inuu joogo waxaana maalinta biri ah khudbad uu ka jeedin doonaa xarunta baarlamaanka oo ku taala magaalada ankara waxay sheekadan kusoo beegmaysaa iyadoo xaaladda bariga dhexe ee aad ay u adag tahay wargeeska marka waxuu leeyahy wadahadalladii ugu dambeeyey marka la eego iyo maxamuud cabaas kulamadiisa waxaa erdogan iyo buuti in ay ka shaqaynayaan isbahaysi cusub oo ka dhana israaiil sida isbahaysigaasi uu noqonaya iyo qaabka loo aasaasayo wargeysku macluumaad kama bixin dhinaca kale dowladda turkiga ayaa xabsiga dhigtay in ka badan shan boqo iyo abaatan ruux oo lagu eedeeyey inay kala gudbinayeen waxyaabaha maanka dooriya ciidamada booliiska ee dowlada turkiga ayaa sheegay inay soo xireen oruux kuwaasoo la sheegay inay daroogo iyo waxyaabo kale ay ka gudbinayeen gudaha dalka turkiga sida uu sheegay wasiirka arimaha gudaha cali yarlikaya oo warbaahinta la hadlay sidoo kale qoraal uu soo dhigay bartiisa twitter-ka yarlikaya wuxuu ku sheegay inay gacanta ay ku dhigeen inka badan sadexdhibictooaan oo waxyaabaha maanka dooriya ah gaar ahaan narkotiin maadada loo yaqaano iyo inkabadan yooo waxyaaba maankadooriy oo kniniyiyowaab kaljiraaakin yrliya ma uusan soo bandhigin waqtiga rasmiga ah ee daroogadan gacanta lagu dhigay sidoo kalena lasoo qabtay dadkanaaaakn wuxuu wasiirka sheegay in kabadan kontan iyo sagaa gobol oo dalka turkiga katirsan howlgalo in laga sameeyey maadaama shabakada isku xiran a goboladaasi ku kala fardhisanayeen waxaa ka mid ah istanbul ankara iyo izmir waa saddexda magaalo ugu waaweyn marka laga hadlayo dalka turkiga inbaaruux ayusheegay in arintana kulug lahaayeen aakiin yruux hadda gacanta lagu soo dhigay ma uusan sheegin magacyada rasmiga laakiin wasiirka arimaha gudaha dowlada turkiga wuxu sheegay in turkiga la doonaya in laga dhigo goob lagu kala gudbiyo waxyaabaha maanka dooriya si loo gaarsiiyo suuqyada ku yaala qaaradda yurub sidauu hadalka udhigay تاني لبا كن لبا تاني يسد حيو شيغ حبناهان انسي وين لو بادي غو بيي هادانا غعان تال لغو برنامج كان لين عكالة إسرائيل هدي آن سو كوبا وحا ان ورشده دفاع هوا دا إسرائيل كوفا كريا ان اي حرون اي كاسا ميستان غدا هدالكي سو تاقي ماراتك عربتا غارهان مغالا waxaana mas-uuliyiinta iskutagga imaaraadka carabta la sheegay in arrintan lagala hadlay inkastoo wakhtiga rasmigaana la sheegin haddana hay-adda horumarinta hawada ee israa'il ayaa soo saartay macluumaadka ku saabsan iyadoo ay dagaal adag ee ku jiraan haddana inay qorshaynayaan in ay xarun ay ka samaystaan magaalada abudabi oo dalka iskutagga imaaraadka carabta ah marka la eego imaaraadkii israaiil waxaa ka dhexeeya heshiiskii loogu magacdaray abraham acod kaas oo soo bilowday akunaakii xiligii madaxweyne trump uu maamulayay dalka maraykanka waxyaabaha kasoo kordha qodobkan barnaamijyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa insha allah l muqaalka lawadaag saaxibadaadawaad mahadsantahay ugu dambeyntii dowlada iiraan jawaabta ay bixinayso ayaa loo wada dhegtaagaya waana waxaa keenay cabsida ugu weyn ee ka jirta guud ahaan bariga dhexe gaar ahaan dhinaca israaiil iyo maraykanka sirdoonnada soo gudbinaya macluumaadyada kala duwan iyo tallaabooyinka xiga daqiiqadba daqiiqadeeda kale ayaa u muuqanaya inay heegan ku jiraan aayatulaahi <said> cali kumeni iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda iiraan waxay iska diideen de codsi kaga yimid dowladaha reer galbeedka oo shalay arintaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha cusub ee dowladda iiraan qumenina maanta ayuu sheegay in marnaba aysan madaxa hoos aadi doonin waxaa kaleo uu sheegay in macluumaadyada kala duwan ee ay baahinayaan warbaahinta gobolka iyo kuwa reer galbeedkaba in ay arintaasi qeyb a ka tahay dagaalka dhinaca maskaxda iyo warbaahinta siduu hadalka u dhigay hogaamiyaha sare ee iiraaniyiinta ayaa kasoo horjeestay in marnaba aysan qaadin wax tallaabo ah yani wuxuu taagan yahay waan ka jawaabna wixii ka dhacay magaalada tehraan laakiin waxa uu raaciya hadalkiisa dalabaadka ka imaanaya maraykanka iyo warbixinada a warbaahinteeda qorayaan waa dagaalka dhinaca maskaxda ah mana aqbali doono oo ay dowladaha reer galbeedka nagu hayaan cadowgu hadafka ugu weyn uu leeyahay waa inuu dagaal maskaxeed ciyaaraa sidoo kalena uu abuura qatar aad uweyn iyo waxyaaba kale waaalointaaskusii daraygamarnabokamamusiwkdhaa magahrwaawjddi markxubnogaa aanedula kulmay magaada tehrn caimadaraladarnjawaabteeda dad badan ayaa sugaya noocaanoqon doonto waasidoo e allaga baadada ran indib udheeda marka laga yimaadadeegsato kooxaa kaladuwanee ra tageerto e gobolka kusugan waxaa la isweydiinayaa ma yemaniinta ayaa soo jawaabi doona ama xutiyinta dalka yemen ma xisbulla oo lubnaan ku sugan mase isla iiraan ayaa si toosa kaga jawaabi doonta wixii magaalada tehraan ka dhacay dhinacyada kala duwan ee dowladaha mareykanka iyo reer galbeedka baaqi ayay soo saarayaan xitaa turkiga ayaa laga dalbaday inuu sheekadan qayb uu ka noqda sidii xiisada loo qaboojin lahaa dadaal kastana waauusoconaya arkidona waxyaabaha kasoo korhainsa alamuqlawadaag saaiibadaada waad mahadsan tahay